cali cabdilahi xuseen guudlaabe madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi shirkan golaha wasiirada ayaa intiisa badan looga hadlay arrimaha amniga howlgallada ka dhanka a ururka al-shabaab ee ka socda deegaanada hirshabeelle iyo dardergelinta howlaha hortabinta u leh maamulkaasi cali cabdilaahi xuseen guudlaabe ayaa la wadaagay warbixinta xaalada guud deegaanada maamulka hirshabelle gaar ahaan amniga iyo howlgallada ka dhankaa ururka al-shabaab isagoo xusay in dhowaan howlgalada ay ka bilaaban doonaan deegaanada galbeedka hirshabeelle waxaana uu xusay in shacabka deegaanadaasi ay garab istaag u muujiyaan ciidamada iyo sidoo kale shacabka deegaanka ee la dagaalamaya ururka al-shabaab hase yeeshee docda kale wasiirka arrimaha gudaha iyo dowlada hoose ee hirshabeelle ayaa golaha uga warbixiyey halka ay marayso barnaamijka xasilinta si ay bulshada u hesho adeegyo asaasi ah ee muhiimka u ah dowlada isagoo dhinaca kala xusay in degmada matabaan ee gobolka hiiraan katirsan dhowaan ay ka bilaabi doonaan barnaamijka deganbile oo waxtar u leh bulshada hirshabelle sidoo kalena uu dhowaan bilaaban doono dhismaha xarunta maamulka gobolka hiiraan dhismaha wadada xiriirisa garoonka diyaaradaha i ma magaalada jowhar dhismayaasha xarumaha degmooyinka iyo sidoo kale saldhigyada hirshabelle gaar ahaan goobihii al-shabaab dhowaan lagala wareegay cabduqaadir maxamed c b a t v muqdisho